madaxweynayaashii ka horreeyay musabbixii ilaa guumays laga bilaabay ilaa saaxad ilaa taleex oo aa degmada ku shaysa dhammaantood waxay ku tageen hab siyaasadeed oo nabdoon muu jirin dagaal toosa oo weyn oo dhacay dankii madaxda soomaaliland ay u dhaqamisay muddooyinkii dambe inuu ahaa habdhaqan calaysan oo dadkaasi ay u arkayeen in jirintaankooda maaha inay u arkayeen in soomaaliland ay raadinayso wax ka weyn gunistaan oo ay duulimaad ku tahay dadka jiritaankooda oo madaxdu marka qaarkood tidhaahdo gawa waanu qabsanaynaa oo idhaahdaan dhulku ma guunay dadkaa guunay markaa inanka beri ka yimi iyo inanka mudu ka yimi keliya dagaalkooda kumuu dhisnay sida muuqatay in walaalkii oo tolaayri uu gurmanayay iyaga laftooda dareemayay riski dareemayay khatar bay dareemayeen ah in jirtaankooda duulimaad lagu in gawa la qabsanayo markaa dad mitida oo aan fursad kale haysan oo ah war aan isbadbaadino baa runtii muuqatay kulanti waana wanaagsan daawadeyaal halkan waa c b a kusoo dhawaada barnaamijka xogside oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyahan barnaamijka toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha sool iyo doorashooyinka somalilan waxaa si marti iigu ah aqoon-yahan xasan cabduqaadir yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada soomaaliyeed ee ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha marka hore barnaamijka c b a gaar ahaan aan xogside kusoo dhawow iyo telefishinka c b a waan dhowahay cabdiqaadir adiga iyo bahda c b a oo salaamaya waa dhowahay waa mahadsantii mar kale waan kaga mahadcelinaynaa in waqtigaaga qeyb ka mid ah aad nala wadaagto si aad arrimahan ku saabsan gobolka sool oo weli loo calwa yahay iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka aad wixii aragtidaada ama aqoon-yahan ahaan ku saabsan aad nagala wadaagto si toosa ayaan u gudagalaynaa su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo muxuu salka ku hayaa dagaalka dhexmaraya dadka deegaanka ah ee laascanood gobolka sool ku sugan iyo xukuumadda somalilan walo waa mahadsantay cabdiqaadir sida la wadaagsan yahay dadka soomaalida waxay ahaayeen dhul iska degan dhulka ballaadhan ee qoomiyadda soomaalidu degan tahay waqti lagu qiyaaso 1896 ayaa la furay canal swiss markii canalka swisskaa la furay dhulka soomaalida wuxuu yeeshay macne istraatiijiyeed amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba markaas kadib ayay bulshooyinkii dadaalay ee shaqaystay ay dhulkan soomaalida qabsadeen 5 million bay u qeybiyeen laascaanoodii halkaysa qeyb ka mid ahayd markaa marka koowaad isa suranka laascaanoodii halkaysa wuxuu ku aroonaa halkaa 5 million ee loo qeybiyay dhulkii soomaalida qeyb ka mid ayay wada ahaayeen halkaas ayuu marka koowaad ku aroonaa marka labaad markii ay soomaalidu labadii gobol xorriyad qaateen waatii shirkada dheer waatii la midoobay waatii askarta xunka ka boobtay waatii dagaalo soka yimaadeen ugu dambeyn 1990 baashir ka dhacay magaalada Bunco waxaa ka qeyb galay ergooyin matalaya guud ahaan beelihii gobolkii somalilan odhan jiray ee soomaaliyeed ee ingiriisku qabsaday 1960 xorriyadda qaatay qabaalkii dhulkaa deganaaba shirweyne qabsaday shirweynahaas baa lagaga dhawaaqay in bulshadaas ay goonis u tagto dowladna dhisato marka dadka deegaanka goboladaas hadda dagaalku ka socdo ergo culus oo matalaysay ay kala hogaaminayeen ganaad cabdiqani ganaad cali iyo sultaan ismaaciil maxamuud ganaad cali shine baa ka qeyb galay ergo waxa ahayd ku filan inay dadkaa matasho waxaa jirta dood odhanaysa labada isim waxay ka qeyb galeen arrin nabadeed may qaadan go-aanka goonistaagga somalilan laakiin waxaa ku xoogan adilooyinka tilmaamaya inay go-aanka qaateen taa kadib wixii ergadii matalaysay qabaailku bulshada lagu soo celiyey bulshadii ay matalayeen ganaad cabdiqani iyo ismaaciil sultaan maxamuud ganaad calishine aqbaliyadoodii may qaadan go-aankii goonistaaga marka khilaafku marka koowaad wuxuu ku dhisanyay mabdi-iyan mabda ah inay somalilan goonis u taagto baa marka koowaad laysku hayaa maxaa laysugu hayaa muxuun wuxuu ku yahay maxay dadku diidan yihin waa arrimo kale oo u baahan marka in laga sheekeeyo laakiin khilaafku marka koowaad waa mabdi-iyan marka labaad markii nidaamka la dhisay waxa garadkii iyo siyaasiyiintii ugu mutakarsanaa ee sool iyo sanaagba haddana waxaa la yidhi waa intii ay fooda iman lahayd dhuur jiif iyo dhibaata iman lahayd
وهرتا سيستم كاس مدكو كلا نبت جليسو وحلا السماي وحوحو طنوها هذا نصيبتهم مرة بعد موقال كيديو لنبيه للسماي وحوها موقالو اك مد بالات وبيل كلي كده موقته مرة بعد خلاف كوحكو لسنية هاي موقال كيديو لنبيه مرسا دحاد دي ولدي اديقا يقبان السي يمنا في حيدي لقا في عيدي لابد يبقى يسوقنا مد كلاو بياليسون وحال لنا او حق لنا ايها يسوقنا نغلي مكا هدي عن صور وغيو خلاف كحكو لسنة يصدح قيبوت ومبديا باليسكو هيا موقالك دول نمر لسنة بهنشيس لواهين اذيك اي بحنس هنشيس لواهين صدح ها قضب ايو خلاف كحكو لسنة واتهي سومالي اللان مضحك لدوان ايا صو مرتي مركا قاد فيري صو مضح دي صو مرتي سيدا اي اولا تعاملي جرين داتكا سيد ديگان كاح او قاد قيب كميد احشاكتا ان مبدئيا بأي سن قهر كود قديار سنين إن سومالان أي قوني أو قوصته سيدا يقول تعاملي جرين مدح داسي يا سيدا آن مدحمين موسي مش أخد واحد يجي محاية تاي فرقي بو نحي قمتي وإن فرقي وين باو نحي حابك أو جهو أمبا وفهم سيني هاي مدحمين المصبحي يا مدحمين ياشكوري مدحمين المصبحي أغن تصالحو أغكا أغن أمني iyo dagaalku saabsan madaxdi koobiyni waxa uu arkayna arin siyaasad la taxaluqda marka labada fikir labada aaminaad ba ka dhalan saamid walba soo la macaamilayo salaahan madaxweynayaashii koobiyni musabbixii ila guumeys laga bilaabo ila saaxad ila taleex oo aad digmada ugu shaysa dhamaantood waxay ku tageen hab siyaasadeed oo nabdoon muujin dagaal toos ah oo weyn oo dhacay wal isweydiin kara siyaasadaas ma siyaasad tolmoon oo bulshada baahiyahaada iyo doodahaada ka jawaabaysa sawa siyaasad dadka elite-ka ah aanba dhaqanka aanba siyaasiinta la macaamilayo oo kaliya taas waa dood kale laakiin waxay aaminsanayaan taariikh siyaasadeed siyaasad bay ku wajahayeen iyadoo saddexdi qodob ee mabda'a iyo muqaalka dawladnimada iyo manfaacaba la isku hayo haddana waxa jiray albaabka afanaad oo dadka laga la macaamilay oo habna badgaliya lagu shaqeynayay arintaas aad jirtay madaxweynaha musabbixii markii uu yimi waxay u muuqatay inuu u arko kiis amni kiis dagaal inuu arko koow shiiskii madaxweynihii maamulka khaatumo ee bulshadu kalsoonida siisay mudan cali khaliif kale ay soomaaliland la gashay xukuumadii koomaysay axmed siinay la gashay uu joojiyay laba dhammaan macaamilkii farsame ee gobolka lagu shaqeyn jiray uu bedelay markii ugu horeysay waxa dhacay dagaalkii koobaad ee Soomaaliland si toos ah bilow la gashaa dhacay oo 2018 markii dhacay waxa ay markii ugu horeysay Soomaaliland tagto 1 km oo aan dadka deegaanka aan laga tashan beesha caalamka iyo diblomaasiyadda aan lagu qancin markii koobaad ee Soomaaliland ay tagtay ahayd waxa loo arkay Soomaaliland waqtigaas koox caraysan waxaa ciidan iyo hub meel ku urursatay dadka xoogta iyo xoog ku haysa baa loo arkay halkii awl hoon loo arkay nanaam weyn oo arrimaha amniga ee geeska iyo dhaqaalaha qayb ka ah oo mudan in la tashado arrimaha wax laga weydiyo runtii meeqaamka way ka soo degtay koox dagaalamaysa oo xoog wax ku wado oo dadka muqoolinaysa bay way kaatay markaa markan soo dhaweeyo madaxweyne musabbixina arintaa wuxuu arkaa arrin dagaal iyo amni ku saabsan madaxweynayaashu waxa uu arkaa arrin siyaasad ku saabsan tusaale ahaan markuu madaxweyne musabbixii yimid habka ciidanka xataa uu wajahay baa laga fahmay saraakiisha uu dalacsiiyay kuwa xilalka ugu biibay arrimaha farsamo ciidanka oo dhan xataa baa laga fahmay inuu yahay inuu dagaal maagan yahay aanba uu arko in hawshan xoog lagu xaliyo marka farqiga u dhexeeya waa kaan waa tahay wixii intaa ka dambeeyay laascaanood waxa ka dhacay dibad bax dad araysan ayaa dib banaan bax dhigay waxa markaas ku sugnaa ciidamo Soomaaliland ah ayaa ku sugnaa iyaguna waxay qaateen go'aan gacan ka hadal ah oo dadkii banaan bax dhigay oo cabashada iyo tabashada qabay rasaas oo aan kala go' lahayn loo adeegsado ma mudnayn dadka in sidaas loo dhaqmo runtii may mudnayn wax u dhowna ma ahayn iyadoo muddo dheer bal isku hayaa arrimaha waaweyn ee siyaasadda ah haddana waxay xukuumadda ku guuldareysatay in arrimihii farsameeyay amniga iyo la xeerayna inay runtii gacan ku qabato mar labaad markii arrintaas ay dhibaato ka timid dad dhinteen maalmo buu qof la dilo dadkii ka carooday haddana wax
waxa loogu jawaabay in xoog laga hortago ee marka waa arinta ay farsamahan ka bilaabatay hadda hawshan ee nin baxoon Allah uu xanaysay sanqub hadana uu loogu jiray oo geeriyooday oo dadku ay ka kaceen dabadeed xoog lagu wajahay baarintan ka dhalatay farsamahan laakiin marka hore mowduuc dhan baa isku haystay marka arin mudan in xoog lagu wajaho mana mahayn wax loo baahnaa koow in habna badgaliya lagu wajaho in dadku ay mudanaadkooda loo daayo in wax garadkooda la hadlo ee gudigii 36 kala sameeyay iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliya Cabsa Khalif Axmed talooyin badan bay keeneen ee magbay doodu maraysay ee ciidanka magaalada gudaha laga saaro ee waxa guud ahaan habna badgaliya iyo wada hadal la sidii dhaqanka ahaan jiray in lagu wajahay waxa leeda marka talooyinkii wax dhisi lahaa ee sababi lahaa in miiska wada hadalka la soo yimaado xukuumadda Soomaaliland ee madaxweynaha Muuse Bihi ayaa dhagax kalaabtay aadiyad kuntu waxa muuqatay aanay u baahnayn batalooyinka inaanay u baahnayn inuu fahamkeedu ahaa in dadkan ska mudaharaad iyo dadka meelahan taagan talaabo laga qaado in wax faham ah dawladnimo iyo xoog iyo askan iyo ciidan iyo awood baan haysta arin mabda noocaas oo aanu wixii odayaasha la xiriiray wax la kala wasteeyay dadka la hadlayay ee gacmaha hoostood wax lagu dhaqeeyay arintaas aanay muhiim u arag oo aanay in xoog wax lagu xaliyo taas ka muuqatay waatay in wixii inta ka dambeeyay dagaal ayaa qarxay kasoo koob dagaalka Soomaaliland waxa ka tagnaa dood ku saabsan doorashooyinkii oo xilxiladkoodii dhaafay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa oo fariimo kul diray waxa ka hoos qarxay dagaalkan la socanood maxaa isku soo baygay misleedahay dana kale ayaa ku hoos dugnaa oo madaxweyne Muuse Bihi uu kala ahaa in arintan lagu sii seeto dheereysto xilliga xilka imam muqdo in wax xiriir toosi ka dhaxeeyaan laga yaabaa markii dagaalku yimid dadka qaar ay u arkaan fursado kala duwan amba hada madaxweynaha amba dibadda jooga amba dibadda ka yimaadaan qolay doona habaana laakiin imam muqdo wax isku beegan oo la isku beego cid ka shaqeyso runtii umay muuqan arrimo si deer lahay isku soo beegmin baaniga waa akhyaa qofaan waa gartay waxa jira dad Soomaaliyeed oo dagaalkaasi qaab ehel ahaan ku soo galay oo halkaas ku dhaawacmay qaarkood ku dhintay welina la sheegay in ay ku sugan yihiin ba qaybo ka mid ah deegaanadaasi oo ciidanka kuwa hadda la magacbaxay khaatuma SSC ka barbar dagaalamay maxay ka dhigan tahay arrintaas waa runtii way jiraan dad badan oo aan heesool ahayn oo dagaal ay qayb qaatay oo hayb ahaan uga qayb qaatay ee laba qodob oo baan hoti anagu waa ka inay arintaas sababtay amarka koobaad dadka deegaanka beesha deegaanka degan markii ay daantay culays ka weyn wixii ay haysay waa dhaqan Soomaaliyeed iska caada dadku inay tolaay ilaahaan oo dadka la qabaal ku soo koomadaan mid waa kaas oo waa mid ku dhisan arinta dhaqanka ay noqonay oo waydo hay'adaha kaliya dadku ay leeyihiin waa qabiil marka qofku markuu arko khatar qabiilkiisa uu dib ugu noqonayo koobba intii caabay kartaa jufo meel ka sanaysa ilaa qabiilka guud culaysa ku yimid kolbeyntii waa jihi kartaa in la midoobo tolay oranaya taas waa ta guud ee wada muuqata mid labaad baan iga muuqata oo ah in dadka meesha yimi ee tusaale ahaan xeebaha bandarbeeda iyo xaafuun ee dhulka ka yimi amba halka mid u sheegsa ka yimi amba iyagoo meel kale fog oo kismaayay iyo gada iyo jooga taageersana dareen baahuntii ii muuqda midaynayay kaasoo ah in habdhaqankii madaxda Soomaaliland ay u dhaqmisay muddooyinkii dambe inuu ahaa habdhaqan calaysan oo dadkaasi ay u arkayeen in jirintaankooda maaha inay u arkayeen in Soomaaliland ay raadinayso wax ka weyn gunista waa ay dowlad ku tahay dadka jirintaankooda oo madaxdu meel ka qaakood tiraahdo garow aanu qabsanaynaa oo ilaahadaan dhulku ma guunay dadka guuna marka aynanka bari ka yimi iyo aynanka mudu ka yimi kaliya dagaalkood kuma dhisnay sida muuqatay in walaalkii oo tolayri uu gurmanayo iyaga laftooda dareemay riski dareemay khatar bay dareemayeen ah in jirtaankooda duulmaad lagu in gama wala qabsanayo marka dad mitira oo aan fursad kale haysan oo ah war aan isbadbaadino baa runtii muuqatay marka runtii waxaan anagu in u arkay habka ay siyaasadaha Soomaaliland u wajahaysay magalba oo ah hab calaysan ahaa oo ah hab muujinaya agressive iyo xoog ahaa in guud ahaan dadka bulshada degan ay waxay in duulimaad qabiileed ay ku tahay waa tahay erayo
ان قاركود كدوا جسي ان اي مدحت سوماليلاند مركي ورباحين تكهدلا يعني تلمام محل لو بحنا ان استعمالان ما دام ضد قيب ك سوماليلاند اي تبشقبان دغالبين ciidamadii Soomaaliland iyo ciidankoodii dagaal u dhaxmaray maxaa laga rabaa madaxda Soomaaliland in isticmaalaan irxiixan Soomaaliland yulkeed iyo dowladmeed waxa weeye in gobolkii Ingiriisku qabsaday Soomaalidu uu noqday dowlad gaar marka taa meeqaam ka hoose inay ka hadlaan aanba ku dhaqmaan aanba u dabeecadoodii dhaqankood ka muuqdo ma aha in qabaailka weeyaan in ay dadka dhulka degan ilaahadaan in lukuma guuna dadka guuna in meela ka shaysho oo kuwan ay isku haybihiin meel dhow isku yimaadaan in la weeyo waxa soo dhan ma ka jawaabi maayeen wixii ay Soomaaliland qabtay marka madaxa Soomaaliland wax looga baahnaa waxay qadiyadoodu sheegayso waxa dastuurkoodu aaminsan yahay dhaqan lamida oo qaangaadnimo oo dowladnimo ah oo ka saneeya qabiil in ku macaamilaan ma walba waxay muuqan inay hoos arintu soo dagaso oo laba qabiil oo yootamayo sidii caadiga ahay dhulka iyo ceelka iyo taaqal isku haystay meeqaam nooc ah sabi soo taadeen waa tahay in ciidankii Soomaaliland waxay ka baxeen gooj caday dagaal qaraar ayaa halka ka dhacay in sida la sheegay ciidamada Soomaaliland dib ayaa gaaray in arintaasi in wili hadda waxa socda hub aruursi in maxaa loo baahan yahay dhinacyada hadda maadaama hadda meel ay kala joogan maxaa loo baahan yahay maamulka labada dhacb maxaa looga baxay runtii wax loo baahay dadka inta hadhay la badbaadiyo in qolana waxa ay rabto xoog gaarimayso dagaal ka jawaabi maayo qol walba waxa ay rabto ka jawaabi maayo Soomaalida Soomaaliland la iyo cada maanta tagto ciidankeedu geeyo wixii ay rabtay wali ka jawaabi maayo tagtaankaas marka ma walba cid walba inay wixii ay rabtay siyaasad ahaan ay qabto arintan waa arin siyaasi ah arin ma aha dagaal ma aha arin qabaail ma aha arin siyaasadeed in wada hadal lagu galo nabad lagu galo taas baa muhiim ah in waa tahay in maxaa caqabadaha oo hortaagan in nabadda ama nabad in lagu soo dabaalo deegaanada Soomaaliland yey tahay ama maxay kula tahay caqabad mid iyo laba ya hortaagan ayaad leedahay arintaas caqabadaha waxaan ku tilmaami karnaa fahamka madaxda Soomaaliland baa caqabadaha kamid ah oo hadda waxaan arkayna arintu xoog lagu xaliyo gacanka hada lagu xaliyo caqabada ay ka mid tahay caqabada waxa ka mid ah dhibaatooyinkii dhacday iyo dadkii dhintay iyo barakici dhacay caqabada ka mid ah oo runtii culays keenaya caqabada waxa ka mid ah waxaad moodaa madaxda dhaqankii hoggaaminaysa deegaankan sool hoggaaminaysa iyo madaxda Soomaaliland in gaab ay jween u dhaxeeyo oo 20 ilaa 30 sano inay kala weeyihiin halka lafteedu isfahamkii iyo sidee wax u qiimeynayaan caqabada ka jirta marka runtii caqabada muqduucaankaas uu jiraa waa tahay in ciidanka Soomaaliland in lasaanood markii ay ka baxayeen in goojacada ay tageen oo ciidanka halkaas ay isku aruursadeen dibta ugu weyn ee lasaanood ka dhacay waxay ahayd duqeymo ay geysanayeen ciidamada Soomaa gaf weyn soo kuma ahaa in xukuumadda Soomaaliland hadii ay ciidankeedii in lasaanood ka baxeen in dib dadkii shacabka ahaa ee madaxda ay u ahaayeen in dib loo duqeeyo duqeymuhu waxa ka mid ahaayeen siyaasada gacanka hadalka ay xukuumadda ku shaqeynaysay marka arintaas ay siyaasada gacanka hadalka iska caabintay xooga ba dhamaanteed mudan la cambaareeyo wax gooniyo duqeynta oo gaar ma ahayn siyaasada dowladda ku wajahaysay baahad marka dhibaatooyinka waa taas waa tahay halka gobolka Sool maxaa hadda kula muuqda maadaama hadda dhinacyada labada dhinac baa hub aruursi ciidan ay sameynayaan halka maxuu yahay runtii halka waxaan u arkaa in marka hore si bilaashon wada nabad lagu galo nabad lagu heliyo nabad la soo celiyo marka labaad dadka deegaanka reeso in fursad la siiyo fursad ay ku wada hadlaan la siiyo hawlaha gudahooda ay ku dhameystaan la siiyo dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ay barak ay soo laabtaan ay soo kabtaan in runtii fursad la siiyo kadib in labada dhinac wada hadal ay isugu yimaadaan wada hadalkaasna aan runtii muwaaqifta siyaasiga ah ee la kala aaminsan yahay goonistaaga iyo midnimada aan waqti badan la gelin laakiin laga wada hadlo danaha laga wada hadlo waxa jirta
محي من نمط كهربا خلينا نقول محي قوم يشتغل كهربا السومالي لان وحلاقة يبغى واحد كهربا نحوك كهربا إنه شو مديه لكن مواقفته إيوه ملوك للدنيا ما كان دناه لقوا هذا ندرك دناه هود ما قول بمكان الله شيء كيستة الله وضع الله دناه هود وحلاقة يبغى إنه يسكت دناه خلينا نقول يدنا غيره إكل الدنيا ما كان حسوا شيء دينا هنا مواقف تاس كون يشتغل يم من نمط إيوه alaad keenayo aan waqti badan lagu lumin ee wada danaysi dadku say wada nool lahaayeen sida wax wada qabsan lahaayeen waxaan jiraa dood hadii halka laga galo inay fududaano soo dadku isku meelo socdaan is waxna ay qabaan waa tahay wili waxa daawaneysan barnaamijka xogsiide oo si toos ah idin kaga imaanaya ee telefishinka CBA xaruntiisa magaalada Muqdisho ee marka aan idin xusuusiyo barnaamijka ee waxa igu marti ah aqoonyahan Hassan Abdulqadir Yusuf oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha falanqeeya arrimaha Soomaaliland iyo gobolka Sool ayaanu barnaamijka ku eegayna markan khilaafka doorashooyinka ka taagan Soomaaliland ayaan eegayna waxa jira in Soomaaliland dhamaadkii sanadkii tagtay ee 2022 ilaa maanta waliba la isku haysto ama buuq uu ka taagan yahay doorashooyinka وحكى عي جبهدو مظاهرات يا كدا عي سومالان وربا قاركود دش عباد دبعت اللي هو جارسيه مظاهرات كاسي سلمي جاها سمع عدة سومالان ورادين يسين إن قط ضل مذاح بنان وديمقراطية ديمقراطيتنا إيه كتير سو دور شقق في عدا سمع عدة سمحي ودي مسا سومالان walla ma ka goon haysta khilaafka doorashooyinka Soomaaliland waxa khilaaf siyaasadeed isla inta badan sheegay buu khilaaf shaaci khilaaf siyaasadeed oo ku dhisan sida ay kooxaha siyaasadu ay u arkaan inay ugu faa'iideeyaan madaxweynaha xisbigiisa waxay u arkayeen in doorashadu uu madayn soo horayso ee macna siyaasi uu ugu jiro asxaabta kalena siyaasi ka duwan marka khilaafka khilaaf shaaci buu waxaana khilaaf la sameeyo siyaasadeed buu ha sumcadna sumcad xumada Soomaalilandna sumcad xumada uu keenaya sababtoo ah Soomaaliland ma walba wax iib keenaysay dumqaadiyad doorashooyin iyo nabadgelyo iib keenaysay saddexdiiba haday tahay doorashooyinka haday tahay dumqaadiyadii oo la mid haday tahay xuquuqiyadii hadalka haday tahay nabadgelyadii intiba khilaafan u sameeyay marka waxa ay Soomaaliland iib keenaysay badacada ay beesha caalamka iib keenaysay runtii sumcad xumada weyn buu keenay waa tahay madaxweyne Muuse Biixi ayaa wali madaxweyne ka ah Soomaaliland inta uu joogo waxa kacay dabeyl jabhada ah ayaa sameysmay jabhadii carre jabhadii cawaale oo ka kacday awdal iyo tii hadda ugu dambeysay ee gacan libaax oo la sheegay in hadda xal laga gaaray sida la sheegay madaxweynahana caafiyay arrintaas oo dhanna waxay ka dhalatay doorashooyinka in la qabto buuqaas siyaasadeed ka taagan Soomaaliland ama abuurmay yaa qaadanay mas'uuliyadeeda walaal mag walba oo space-ka siyaasadda soo xiro oo albaabka siyaasadda ay soo xiro la soo ciiriyo waxay imanay gacan ka hadalba imanaya waxay imanaya wax ka baxsan xaydaabka sharciga ah inay bulshadu ku qansan xuquuqdooda marka waxa talada kuwaad waxa weeye in siyaasadda ma walba furnaato kulba xukuumadda joogtaani xoog isticmaalayay ay siyaasad iyo sharciga iyo dumqaadiyada ay ma walba ku taagnaadaan mas'uuliyadana wax walba umada u kordhay wax walba umada ka dhaca ma walba waxa mas'uuliyadda qaadaya xukuumadda marka joogta iyo madaxweynaha ba qaadaya marka haday wax hagaagaan mas'uuliyadda iyaga leh oo lagu aamanayo haday wax xumaadaan mas'uuliyadda iyaga leh oo lagu dhalinayo waa tahay dhawaan odayaasha dhaqanka ee Soomaaliland waxay soo saareen qodobo xal u noqonaya arrimahaasi doorashooyinka madaxweynahana sida aan ognahay wuu aqbalay baarlamaanka yaa la geeyay isleedahay qodobadaasi waa laga yaabaa in haddana dib loo diido oo dagaal halkaasi haddana mar kale uga qarxo ugu horreyn qodobadaas waxay ka yimaadeen markii hay-adihii dowladeed haday yihiin baarlamaankii iyo fulintii iyo maxkamaddii iyo asxaabtii mucaaradka haday yihiin markii lagu guuldareystay in hay-adihii dowladda ay xalliyaan khilaafkii siyaasiga ay xalliyaan oo ay kaanan tub doorashooyinka lagu aado markii gacan kale hadalayimi markaas bay qasab noqotay in dad xayndaafa ka baxsan oo nustanbeed u ah haday dhaqanka tahay haday ganacsatada tahay haday bulshada kale hayd ka tahayba
إني هوش أي حاليا أنا كي غيب قاعدة ما خسرتني قضب عي كان عند سطوح يشرع يكور من هين لكن لو وافقنا يوم بقى حد سحل كان هذا اللي تشوفه ما تشوفه تغيير كله أو كا أي أضياش كان إنه لو والله ما كان ما تشوفه وحين تأكدون وارد بعطية تقال بقى واحد كت هلا أنا إني ما أول بلا احتمام وحاول أضياش كان يجون هذا يدوب مهسين إن سحل قامين وأي واجب كي يجون وين هذا هتستوني إن يجون كتان ما طاي دورشدي ولا مدي برلمان كي ولا مريء أو أدق عن تاجع يكون صحيين إن صلنا وين مقنتاي حقي الله صدق أنت صل وأنا وأنا أقول سو كين سلمان موضوعي ده إن كهرنو دوم شو إنك تاي هذي نبضة تايبة لكن لابد يكون يتضبطي بيسومايل عن تكتلاس عنود أنت كوري سبب وا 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 أنت خلافات يو أنت دوم فاس أشيء ما كان مهمد وحوي كربا أنت ما كان الحياة ديا كربا أنت الحياة ما كان ديا إن الله إلى عليو إنه حلو هالشيء بشرط كوي سيد استوك يدوم شو إنك هانا لو الاحترامه ولا فيليو ما كان وحين حتى حوك سعرنا وحين حتى الحياة كربا ديا وا طيب مدحين مصبيح وشيء إنه مركل وترتم على حلك مدحينا إن ساس يكتنا دباتوين بدنا كدا سمالا مد حد أقول ده بس كتاعنا جبر كسول أي كتاعنا محل جودبون وحل جودبون وحين هذا عوار دعين ما هو البطل هذا إن بانه ولا فرصة بالله هيستا عدنا فرصة له ما يغنى فرصة بدون بعشرة إنه فرصة هذا هو هيستو كفايدة يستو يوم دتك وحقنا كأه يو بشتى قيود كلا دوان ولا إن ولا تشرد إن حالنا بديت وكوة شهر دامان كيسس قردن هذا يتحك دجال كسور هذا يتحك دوران شو إنك هذا بس صعدة ما كان وقت كوه هرسم دحيني إنه حبنا بديت وين حولها كوة شهر مدة أيو كسور بدي كان كهذا اللي يين عريري يحول ويعو ويشقين ويدون نتيجة دي والله هي ما كان طلعي هذا وحوي إن حبنا بتجليه وكوة شهر بشرة قيود كلا دوان ولا تشرد وحوي ديو إذا ما أي أقول لك هني صب ان تراكيشي وزيردي ايام بقدين ان وحنا موقنس ان ولي ان سومالي لان حكومه سومالي لان اي وعابونته ان دغال اي كوديدو سيدي اي ديب غانت او سوعلي لخيد غوبل كسول ميان جيرين حل ان دغال كاسي غانكا هادلكاسي اخين او غوبل كسول اما شعبكا هلكاس دغا لو سو خري غلي كرو waxyaaba hadda la abaabulayee muqaalada inta badan laga arko qofaan waxaanu arkaanu inay tahay un siyaasado dhibaatooyin dhacday iyo isla xisaabtan kala laga dhumanayo oo bulshada la qabeyn lagu jeediyo si imaan muqato in hoti fursad labaad oo in dagaal lagu abaabulo in hadda xukuumadu ay u taagan tahay imaan muqato hadii ay isku daydaan wax natiijo laga keenayo aan ahayn dhimasho amba dadka kale ee soo in la laayo amba ciidanka inuu dhinto waxaan ahayn ونتيجة ما تشوفته ما كهنتي مغول بتريدين وحوي ثلاث نبضون ماشى حلو قطع ثلاث إذا قال حبوا لك كين وعي and ورقد أي حلي وحاقص وبحدي and حفيز ك وزير ك وزارة دعريمها جودها سومالي لان تاس أو لقوشي جي إن and أرنتي قاعد لباح أي أقبلين جو عنك أي صوص عارين نبضون هذا أي اسم هذا and عفيزنا لو في دي لكن لا يهدى مدحينا هلا معرك هيك ولا تاي. إن سدي شجيسكي وضياش رقمكو صار ساعين إن وحقد بدي سكب ده هاي مين مدحوينه وصي واحد لوحة اللي وعفين وصمايو. إن بشديس أبى بشي بوتك عن البحر فوشي. دلبان السي إن دستور كيدهم شو إنك لو بصور لابتو. مخك إن حالي إنه ساعد هيك ما هقوله هي كوي شهاد أي كتشوابتي. إن هو توحي مقطع هوش هذا إني وضفي عنها يسطو. lugu bogaadiyay dhinacyada oo dhan la dhinacay staago wixii ka dhimanay la fuliyo marka runtii waqti rajay iyo nafs iyo nacaw hadda muuqata weeye waana hambalyeynaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidada la hawsha shaqaysa fursad intee leeg ay u baahan tahay Soomaaliland si ay sool mar kale calanka Soomaaliland looga taago runtii fursad waxay ku xidhan tahay kolbayn sida dadka deegaanka ee dhulkan leh iyo talada oo madax bannaan sida la suuqan iyo sidii loo wada sheekaysto way ku xidhan tahay marka waxaan jeclahay wada hadalkaas kolba intuu qaato bay ku xidhan tahay dhagu dambeeyay ugu muhiimsan waxa weeye ma walba waxay dadku ay qabaan ba suuqta galiye marka cidda Soomaaliland ka socotay doonaysa inay ay la saacada Soomaaliland ka siimid haato
وانا لا تما عقليتي دي حكمتي يا وحي دك اي كاي من سي يا تلد وناكسن هيستو وانا لا تما دا يعني دغال يا بابلون يا علاد يعني يا بابلون وحي سميستين مدحويني يا برلمان اي سميستين سيده كو دواقين ان اي مامول يهين اي شيغان هدي ليرهدو ان ارينتان ودا حدر لاغا غلو حكومه سومالان يي لاغل يسا ودا حدر ان هنتي هوغان باي سميستين ما هو احد قرامات كودين مدحينه كو شيغي يي ان غودوميه كو شيغي ما هو ما عاول ما هو لكن هوغان باي سميستين ان هوغان باي سميستين ماركا عيد ولو ددكا ديغان كا وكيلا با لو قسبين لا هادلو شاي علي خليفه بي حكومه سومالان لاك شيشيس شيشكاسو غولها وكيلدان سخيين ماركا هدي تهي دقن كو نستنبيدا iyada haday tahay dadka maamulka ay hadda la sameystay labadaas suba bulshada ay la hadal matale iyaga ay tahay cidii wax ka qabta in la xidido ay la hadasho ay hoofarisato farinta ugu dambeysa ee aad u direyso in dinaayada ama haa haato in mucaaradka doorashooyinka soo iyo xukuumadaba maxay tahay inta farinta oo dambeysa dinaayada waxa weeye arinta soo in marka koobada ay Soomaaliland arinta ay habna badgaliya ku gasho laga fogaado wax walba gacan ka hadlaya dagaalkeen kara xigmadda iyo dawladnimada iyo waxa wanaagsan ee ay hayso dadka ay ugu baaqdo dhinaca kale ee Soomaaliya iguna ay nabad qaataan taas guud baan ku baaqaya marka labaad dhalinyarada deegaankaas guud ahaan baan baaqo dhinaya ونتي وحنو أركاين إن أي دتك هاد الشغل يو دتك كهري يكأو كأو أي كوجو ده نستان إني كنا نبضي إني كنا إني كنا وحنو مضى عن فعيو آخر ده ديا ديو عن فعي إني كنا ما كان وحنو لي دتك ده لي ندا لهنتي دري قاد دري كدوم بينو يا الله ينفعنو إني إنه إنه كنا حل كنا إني إنه وحي أو ياشين يو أي كشقيني يعني هو مكان كيني وح كدون إن كيني نقول واجبة حل كنا وحين وقبل عملنا إن وضع هذا له تكون الشيخستان إن وحصل إيران ما كان لبض غير مدن بينه يلا إن تحمل راس يو عينك ده حفرنا كتشيل كتشيل إن وح كدون خلينا دينه ما كان هم توحن شعري وحين كل دوان وحيه قابا وحين وضلين هي وحين إن أي وضعهم يسنا هي بقى ديا تكون تبغلك بس قال سعر عشان كفرنا بدن هذا إنه فريسنا وضع هذا له hal bin kani kana oo in ku filanahay waxa lagu fashilmay odayaashu ku filmay ku fashilmeen jiilka jiil lagu soo fashilmay maanta waa inay inagu waajibkeeda qaadana oo xalka keenna taasan soo jeedinaya waan ku kalsoonahay inay runtii maanta dhalinyaradu ay u bishishahay in arinta xalka keento waxa ay xukuumada yana waxa ku baaqaysa in xukuumada Soomaaliya waxa ku baaqayaa in dhibaato dhacday runtii dad badan baa dhintay 400 kun oo qof baa qaxay bana kacay u baahan gurmad u baahan khilaafaad oo shoon oo siyaasi baa yimi dad baa ku dhintay jabhada samaysmay waxa soo dhibaatada dhacday hadana wali fursad baa jirta runtii fursada jirtay inay ka faa'iideeyaan in heshiisyadii ay soo saareen odayaashu inay hirgeliyaan inay dadka isku keenaan inay abuuraan jawi nabdoon inay abuuraan jawi doorasho lagu gali karo inay abuuraan inay cireeriga iyo culayska ay ka duqaadaan ee bulshada kunta arintaas soo jeedinaya xukuumadda madaxweynaha aad u mahsan tahay in gudahan daawada ilaa ay soo gabagabeenaya barnaamijka xogsiide oo idinkaga imaanaya telefishinka CBA barnaamijka todobaadkan waxaa martay igu ahaa aqoonyahan Xasan Cabdi Qadir Yusuf oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed falanqeeyana arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha aad baan kaga mahadcelinayaa in aad barnaamijkan igala qayb gasho tani kulan dambe nabadgelyo.